بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أولا أكسان دا وضي الكسو دبادة برامي شرائد كجانا الكنحور كوراكا أكلان أيتيوكا وضبادة كجيرا أعنزا وضي الهلكا نديكو قصو بانديك دونانا وحاكم النقون أيا عبدي حاشي قدوميا قولا أقل كسر أكوكا عن سير الدلب وقي مدريز الوزار الرابلة يساقو نصو ساري سدح قضب عدبا محيك لين سدح داسي قضب محيو سيهاي دلب كاني وقي مدريز الوزار الرابلة يسلام مركاسين وكوكا عن سيري halkan ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbi doona qodobada kale aan daawadiyaal halkan idin kugu eenana waxa ka mid noqonaya ra'iisul wasaaro Roble oo go'an gaaray kulan degdeg ah oo isugu yeeray gudiyada doorashada gobolada Waqooyi hadaba talaab noocay ayuu qaadi doonaa Roble go'an ku ra'iisul wasaaro Roble qaadanayana muxuu u dhimayaa heshiiskii doorashada ma laga yaabaa in ra'iisul wasaaro Roble uu qaato go'an wax u dhibaya ololaha farmaajo halkan ayaa daawadiyaal idin kugu soo gudbi doona qodobada kale aan daawadayaal halkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya xildhibaanada Soomaaliland oo doortay gudoon cusub yaa guuleystay mucaaradka mise muhaafadka halkan ayaana daawadayaal idin kugu qaadan digi doona wararkii ugu dambeeyay ku gadaaman Soomaaliland qodobada kale aan daawadayaal halkan idin kugu soo gudbi doonana waxa ka mid noqonaya Soomaaliya oo diiday arin ay soo jeediyeen midowga Afrika oo la xiriirta kiiska badda haddaba Soomaaliya miya looga guuleysan karayaa kiiska badda halkan ayaa daawadayaal faahfaahin arrintaasi ku saabsan idin kugu soo gudbi doonaa magacyada senatarada Koonfur Galbeed ee la doortay iyo beelaha ay ka soo jeedaan ayaana daawadayaal qayb ka ah qodobada aan idin kugu soo gudbi doona barnaamijureedkeenna qodobadaas faahfaahintooda ayaa go'dhow idin soo gudbi doonaa daawadayaal balse markuu ugu horeeyay daawaday muuqaalkan laag saaro la wadaaga saaxiibtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro ku soo biir channel-keena adigoo subscribe ino saaraya oo furanaya gambalaalka si durbadii baad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagu la wadaag markaana daawaday ku soo dhawo qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasii ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya Cabdi Xaashi gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa ku gacan seeray dalab uga yimid ra'iisul wasaaro Roble waxa uuna soo saaray saddex qodob gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ku gacan seeray dalab uga yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Roble si uu ula wareego gacan ku haynta doorashada kuraasta gobolada Waqooyi ee Soomaaliland Cabdi Xaashi ayaa sheegay in xal aysan u noqonayn tabashada ay qabaan in talada iyo maamulka doorashada loo gacan geliyo ra'iisul wasaaro Roble isla markaana loo baahan yahay in la xaliyo khilaafka laba garab u kala jabiyay guddiyada doorashooyinka Soomaaliland waxa uu sheegay in marnaba aan la wareejin karin masiir umadeed ayna xaq dastuuri ah u leeyihiin dadka reer Waqooyi inay ka tashadaan aayahooda iyo hubinta madax bannaanida doorashadooda golaha siyaasiyiinta Soomaaliland wuxuu kugu wargelinayaa ra'iisul wasaare in aan masiir umadeed la wareejin karin ay dadka reer Waqooyi xaq dastuuri ah u leeyihiin ka tashiga aayahooda iyo hubinta madax bannaanida doorashada 57 kursi ee ay ku leeyihiin labada gole ayaa lagu yiri waraaqa uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdullaahi qoraalka ka soo baxay Cabdi Xaashi oo ahaa laba bog ayaa waxa uu si toos ah ugu socday ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir wuxuuna ku soo jeediyay saddex qodob oo uu sheegay inay fura u noqon karaan xalka gaarista xiisadda saddexda soo jeedin ee uu Cabdi Xaashi u gudbiyay madaxda golaha wada tashiga qaran ayaa waxa ay kaliyihiin qodobka koowaad oo ah dhismaha jiheynta doorashada in Cabdi Xaashi iyo Maali Guuleed ay noqdaan hoggaan wada jir ah oo haga maamulka doorashada qodobka labaad ayaa lagu yiri dib u habeynta labada garab ee guddiga iyada oo labada dhinac si cadaalad ah loogu qaybinayo gudoonka guddiga qodobka saddexaad ayaa lagu soo gabagabeeyay goobta doorashada iyo amnigeeda inay doorashada ka qabsoonto gudaha xaalane iyo inay amnigeeda sugaan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM geesta kalena daawadayaal hadeen eegna ra'iisul wasaaro Roble ayaa go'aan gaaray waxa uuna kulan degdeg ah isugu yeeray guddiyada doorashada gobolada Waqooyi ra'iisul wasaaro Roble ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xubnaha guddiga doorashooyinka gobolada Waqooyi ee Soomaaliland kuwaasi oo khilaaf xoog leh uu ka dhaxeeyo sidoo kalena ay kala hoggaaminayaan laba gudoon oo midba gaar u doortay warqada ka soo baxday xafiiska wasiirro dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa lagu soo gudbiyay dalabka kulankan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu idin farayaa inaad ka soo qayb gashaan kulan muhiim ah oo idin kugu yeeray ra'iisul wasaaraha kana dhacaya xafiiskiisa
ساعدو مركي اي تاي شان ساع صبحنمو ايا لغوير قرال كان او كسحي حنياي وزيرو دولا حفيز كريز الوزار الرابل عبد حكي ناشر دانك كلافايين كحكومة دا صمالي محمد ابراهيم معاليمو وارباين تالها اللي ايا شاقي ان ريز الوزار الرابل ومان تسوق بقبي اللي تشيادي اولا لها قدوميها اقل كساري عبد حاشي عبد الله ايا ريز الوزار كحيين كدالك مادي محمد قوليد الخضر كواسي ومدوين كي دنبي او كده احتاقنا خلاف سالك كوايا قدقة دورشادة قبل دا وقوي ريز الوزار محمد حسين رابل مركي او تحقليي ان دورشادة كراس تعقل كسري قبل دا وقوي اي بلابطو واحا او قوان نكو غاري ان لقودق لدورشادة وحونا ريز الوزار وكولان دق دقا بري اسوكو ييري حبنا قدقة دورشو ينك قبل دا وقوي اي سيد ايو يري معلمو دانك كلانا دا وضيالادين اقنا حلدبانا دا سمالي لان ايا دورتي قدون عصب هادابا ايا قوليستي معاردك ميسي محافظك حلبانا دا عصوب بارلبانك اي سمالي لان ايا ماانتا دورتي قدومي عصوب كدب دورشو كدعدي مقالة دا هرقيزة دورشة دا نوا اهدا مدحي صالح ايا واحا كوتر تمي لبا مشرح اوكلا ياسين حاج محمود حير فراتون ايا عبدالرزاق خليف احمد فراتون ايا متالي حزبيق محافظك اي كلمية هالك عبدالرزاق او كسعلي حزبيق معاردك اي ودني كاسو يقوشو راعدي قدوميا محكمة دستر اي سمالي لان او شاعي النتيجة دا ايا شاقين عبدالرزاق خليف او هلا افرطان يلا بعد هالك ياسين محمود فراتون او لقو قوليستو او هلا صدن يستقال عد وحانا سيداسي قدون كقلا وكيلا دو قوليستي ودني عبدالرزاق خليف ايا حلال كردوانا كسو قبتي سمالي لان وحونا اللبجر سو نقضي وزير حلقي سيلايو اساقو سيدو كلا حزبيق ودني كبير لبضو كشان يطبانكي sidoo kale gudoomiyaha xigeenka koowaad waxa ku guuleystay Saciid Mire Farax oo matalaya xisbiga mucaaradka ee Uciid wuxuuna helay 41 cod halka musharaxi la tartamay ee Cumar Jaamac uu helay 4 cod gudoomiyaha xigeenka labaad waxa sidoo kale ku soo baxay Cali Xamud Jibriil oo isna matalaya xisbiga Uciid isla markaana helay 43 cod halka Cabdi Nasir Yuusuf Qodax oo laga guuleystay oo helay 38 cod sidoo ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda sare doorashadan ayaa ahayd mid la wada sugayay waxaana guushan ee xisbiyada mucaaradka u horseedaysa inay loolan adag la galaan xisbiga talada haya ee kulmiye dhinaca kale hada wadyaaladeen igno magacyada senatorada maamulka Koonfur Galbeed ee la doortay iyo beela ay ka soo jeedaan waxaa shalay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay 5 senator oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ka imaanaya maamulkaasi kuwaasi oo hore ugu soo baxay liis uu soo saaray madaxweyne lafta gareen doorashada shalay oo ahayd midii labaad ee doorashada aqalka sare ka dhacda dalka ayaa waxa ku soo baxay 5 senator halka ay ku tartamayeen 10 xubnood iyadoo qaar ka mid ah soo bixistooda hore loo ogaa kursiga koowaad ayaa waxa ku tartamay musharaxiinta kala Zamzam Ibrahim Cali iyo Sharif Haaji Cusmaan waxayna guusha kursigaasi raacday Zamzam Ibrahim Cali oo heshay 81 cod halka Sharif ay heshay 4 cod oo kaliya Zamzam ayaa ka soo jeeda beesha Jiido kursiga labaad ayaa asagana waxa ku tartamay Ayaan Aadan Cabdullaahi iyo Farxiya Nuur Aadan waxaana doorashada codadku ugu badan ka soo hoysay Ayaan Aadan oo heshay 79 cod halka ay Farxiya heshay 8 cod oo kaliya waxaana sidaasi ay guusha ku raacday kursigaasi Ayaan Aadan Cabdullaahi ayaana ka soo jeeda beesha Harin kursiga saddexaad ayaa waxa ku tartamay Aadan Cabdinaasir Maxamed iyo Maxamed Xasan Aadan waxaana 8 cod ku guuleystay Aadan Cabdinaasir halka Maxamed uu helay 6 cod oo kaliya Aadan Cabdinaasir Maxamed waa wasiir dowladda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta xukuumadda xilgaarsiinta ee ra'iisul wasaare Roble ayaa hore loo sii ogaa soo bixistiisa wuxuu bedelayaa senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursigaana ku fadhiya 4 sano la soo dhaafay kana tirsan xisbiga UPD ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaamiyo Aadan ayaana ka soo jeeda beesha Hadamo kursiga afraad ayaa sidoo kale waxa ku tartamay Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey iyo Nuur Baabul Cado waxaana kursigan ku guuleystay Maxamuud Garabey oo helay 76 cod halka uu Nuur Baabul uu helay 9 cod Maxamuud ayaana ka soo jeeda beesha Geeladle kursiga shanaad oo ah midka ugu dambeeya ee shalay lagu doortay Baydhabo ayaa waxa ku tartamay Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur waxayna guusha ku raacday Xuseen Maxamed Daahir oo helay 71 cod halka uu Xasan helay 7 cod oo kaliya Xuseen ayaana ka soo jeeda beesha Boqole hore doorashada shalay oo ahayd mid indhaha lagu hayay ayaa waxa inta badan ku soo baxay
xubno hore loo sii ogaa soo bixistooda kuwaasi oo lala xiriirinayo madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed lafta kareen welina dacwad iyo raad daawanaysan barnaamij shuraadka jeneralka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka balse markaan dawladda Soomaaliya ayaa diiday arin ay soo jeediyeen midowga Afrika oo la xiriirta arinta kiiska badda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirizaaq Maxamuud ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya diiday dhexdhexaadin ku saabsan muranka xuduudka badda ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya wasiirka ayaa sheegay in arintan dhexdhexaadinta uu isku dayay ururka midowga Afrika balse dawladda Soomaaliya aysan aqbali doonin inay gorgortan ka gasho taako dhuleed oo ay xaq u leedahay wasiir Maxamed Cabdirizaaq oo wareysi siinaya idaacadda VOA ayaa sheegay in dhexdhexaadinta dhanka xuduudka ee midowga Afrika uu soo jeediyay ee salka ku heeso arinta badda balse mowqifka Soomaaliya uu yahay in lagu dhaqmo go'aanka ay soo saari doonto maxkamadda ICJ oo qaaday dacwada badda dhanka kale wasiirka oo ka hadlay halka uu marayo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in hadda dib loo furay labadii safaaradood isla markaana iska dhamaan doonaan waxyaabaha la kala tabanayo gudaha dacwada iyo laayniga inta barnaamijka shuraadka jeneralka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laagsar si uu saaxiibo farabadan u gaaro jeneralkeena ku soo biiro subscribe saaro fura gambaleelka qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aan aragtay inagu la wadaag tan iyo barnaamijkan kiisa kalena dacwada iyo nabadiino.